adee arag inoo heen lacagta meel iska dhigeena ee waxaan dhilaadna dhaab baayo ya وقبر مبينو ميزان كذا علوس يهي بجمع وعن بقرو موقض بير يهي مغتدي بالكيني ومراي ديسي ضاطا حي مغتكا ممارنو قبر دام كفاني قرب كنا ميديك يا سلام يا سلام يوتيوب تدامي سواء وطوك تيك توك وشيا السلام عليكم اصحابي السلام عليكم البجكتين يوتيوب قدامني السيوم مودو تيتات اوفيشال فضلا جنالك مركو وهرس اسو بوقت ديتاي سبسكرايب كنو صار باكسي اد او ما سنت ان فيسك سو نقد وناكسن هرتا اي انت بقرد سيرك مي ساركن اه ادي ام بقرد سيرك ساركن حواي قرش هيدا لي لو جرا ايد لي لكا غاد ام فانتي ايد لي سكا غاد لو غودا ان مانتو اسو فكرني iyadu waa maqan tahay xaafadeeda jirta ma fahanteen een barankiga ku sameey rabnaa barankigaasne waxa waaye een in kale yaabi doontiin insha Allah barankigaana wax kale ma ahan ayda horta saayid oo lacag jacshaa ay kale yaad maani wadixta lacagto ay jacshaa lacag dooro tam ku dhisnaa samudaade ay kushina ku diinay moodi kushin ama laba kun ama saddex kun loo ku weydiinay wax kale lacagta kale ma ku weydiinay kun leeyahay ka badan adiga salaawtu bis marka xabax xabax maanta barangigan okay absa doona bartiiga idinkana waa tijaabi doontid tijaabis waaye barangigan waa leeyahay tijaabisna leeyahay ina la tijaabis ina lacagta jacshahay in kala la arkaa ma fahanteen een wax daawicayna insha Allah isla socod wanaagsan bogorad steelka mar walba ina baran ku sameeyna dibno ajacna ma fahanteen aa noo baxdaano ina adigu dibno boqorad waa fiirso sa video yani waa noo baxdaa een jana horta inta video gudubto oo qorad saaka taa ina hadii ka xusana janaalkan ina boqotaan subscribe oo soo saartaa subscribe ee dig boqor insha Allah ana boqdo faro muddo le u qor insha Allah een marka boqorad saaka hadaba qorada moodo lacay soo heshay lacay loo boqol dollar ha moodo loo boqol dollar saaga jidka soo heshay ana ma soo heshay ha soo heshay marka hala boqorada saasa jirto waxaan rabnaa inaan baafino lacagta oo TikTok aan ka sheegno ha qofkii leh oo kale meesha ka qadnaa sheegno een am baad wax inaan heeno adi baadi inaan heeno oo TikTok aan ku baahayno macnaa ina baadida seeno na TikTok baahna raba wax saamal aan dhaha baadida waxa taa inaga qarta amniyada ala waxa seeda action keda arki doona insha Allah een barnaamijkan hadda wono bilaabana muddo inta boqorta sala ku wiin maxalada maxalada saabta boqorta sala saudo leena arfish see you malay see you war english waan la bartay maalmaan amariyo ali amariga suma english boqorta isku salaaminay english kasu waa yaane kay boqorad sirka ay siista la igu bilaaw iyo gamis ala ha wala dena ya ana la hadda muddo la hadda sala hadda ya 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 ma siista who are you ma siista Yes. Yes, I'm happy. Oh yeah. My sister. I see you while I be like. I feel you. Until the last sale. I miss you while I. Ya habbak anta. Until the last sale. No way. Fere waxas ku soo gudubay ii war caafimaadkaaga war rabay. Seeta. Allah fi halamaad asku imaatayna waxa kaga soo bixir waqtay. Soo bixirta. Taa maana arshaka ku soo wacno madaxdeeda taa mugtay. Awu haye sabu wadna. Aad cunoo leka qadashka. Een saaka muddo. Muddo saaka lacag soo heshano. Muddo saaka dugsi lacag soo heshay. Marka aad dugsi galay aad wadada lacag soo heshay. Ya? Meeqo? Aan
qof u sheegayna baadida waxa dhirna aniga baadi ahayna tiktok waxa dadka ka arnaano ina qofto qof maskiina laa lacag oo maskiina laa lacag aad meeshaas lacag ayaa kama qataa oo meeshaas aadayna inkaar ma qabtin haydi ki qabtin tiktok hada lacag dib baa binay inkaar qabna suk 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 iyo sporada ebo boqorada lacagtaan horta 200 doolar waa koode qof maskeen ina kama qantaa laga yaa baayo oo saaka dhan ilaa hadda walwalooyo marka tiktok na u dhignaarnaano baadi baadi ahayna ina dhaano marka kaag munu caawi kartaa ina dhignaarna kaagne awfiri laanta siti seyal me ku diga muanta anaa me kanaan mutqanaay ay ciwaabta aba adi tuug tuug nimana aan taakeen ta macna ilmoole mataad ilma sidaane maana aan ku dhahay idin korto bishin jahay ya hayri qabta qir inta soo qof meel ku dhinta lacagti iyo qof soo shaay karo ama aanan qir aba fiir ma aad qof oo leh hanti ay qaadato anuga sida waxaanu taale caali anuga ma la fiir ma aad ma leh anaga fiir waxa ku sheega waxa ku sheega horta dhigis dhigis horta baa ani fiir ani waxa ku soo wac bas tiktok gaar inaan wac bas qofka miskiinka lacagtiisa anuga jidka kan la adigno adigno hay hat fiiri idinka ha maama ma ogtaa sheekada sheekada ha duqbo ma ma maama ma ogaa anaga leeyahay wiil mu sheegin adres ma ogma waa daawr rogeen ma qana nani abi mood kistoo si sadexdeen noqoto mudweega sadexda bismillah ay aba laakin ahas dib ma aba qof maskiin fere qof maskiin qof maskiin no no leya la yaa umur gooy aba ah qof maskiin aan ku qabtay maskiin aan la baqdo aan timo ku riilay waxa laga yaa fere waxa laga yaa maanta bas inoo helana yaa baa no ila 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 maskiin aan ku ma tuuri maqli waraani aan ku baqdo arday soo gashabta haaji fiiri hadda ugu dambeys ana hadda fiir muqaalad duurna muqaalad duurna hadda ara idin oo heena lacagta meel aska dhigeena een waxaan dhilaadna dhaa baa ya qorada saaxib dad qadam ku fiirsan dad qadam ku fiirsan qorada dad qadam ku fiirsan bilaash oo qaqalno saaxib been wayne dad ku fiirsan oo lacag lacag meelin lacag meelin mush meelin baranka ku sameeyna la duweena video laga duubanaya anta magnaat aday ku taala ya andra taq mama ayu wana talaana waxa si tiin tiin maano lacag ma way idin karaba ama breenka ah tabi aan ama soo socda lacagta ma idin ka qaala lacag ma afere marka of tiir ya lacagta waa ma ka tur tiin ya break be wala wala bilaa fair video arg doonta arg doonta insha Allah arg doonta sista sista ma lije brado arg doonta brada brado arg doonta in fanta en are you thief wala bilaa talaay you are thief big thief you are big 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 thief yes I hungry wallah wa qadir gane anfir I lost you so much money bere boqorada boqorada saaxib ina oo waxa tijaaminay lacag jacayshay ee kale waa lacag jacayshay tuugno waatay tuugno waatay tuuda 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 lacag dibo warta aslaam leebo wax aslaam beer wax aslaam beer jidda hadee jidda ha ah bere ada
een asxaabta ku daabaneeso hal iyo laba maxaleeda maxaleeda ina waan ogaaday ina caadi ahna waan ogaaday ay ay waxaan qallay markaa asxaabta waxaan ay asxaabey horta way salaamay kariina qalbiga idinka salaamay oo faadhaxdooda een qayb kale ogtiin ma is oo faadhaxdalla oo faadhaxdalla mani istakee oo telefoon la ma shoofaa ay What is the game bigal? صح. Ah, marka ani ma ku qaldin dad badan ay soo raaci doono ogahay ugu raacsan. Marka way noqotay iskaraar caadi ah qeyr badan ay. Al English ku ma salaamay marka saaxiibta. We know, a'udhu billahi min ash-shaytan. Wa ogna ina ay. War naga tag naga tag. Naga tag English ka gar la bax. aan kula gudoom ingiriis ilaahay asxaabta sa u jeedeen boqorad isteerka ee walaayaas cad soo dhaamay waxa la ku jeeshay mood lacalada boqorad isteerka hadda fariin u reebiyay inta waa baad raaki inta uu reebiyay duuray lacad een waa tijaabineene fiidiyogaan waa tijaabineene waan aragteen waan aragteen in la lacag dhacsha qorad isteelta magac isma bixinaa waxa arki jirnaa ido la boqorad isteelka haana maariya ay magac kale ma keen haa dilem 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 boqorad isteelka dilem dilem boqorad isteelka dilem dilem soo qora boqorad isteelka dilem dilem ala soo qora muddo oo bixisay magacaas magacaas in shaa Allah dalam dalam baxsi tan magac u baxsan anna magac u baxsan dalam dalam ala soo qoro comment dhan dalam dalam ala soo dhigo ha laga yaabiyo insha Allah saaxabta videoga intoo gaay waxaad leenahay ana doonaa qabo in kanaa insha Allah videoga hago bye bye bubu bye bye bubu